السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارت شرفت وناك أي كرامة بضن أدبان إني سلام إنا نرول في عمب أن يدير رجين إنا يعافيمات تام يكسور دواء دكنا لكينا نعافيماتك يدريل كعافيماتك نولوشا مقال كان وحا ينكسو قادنا إنا ما ينكقها اللينا وصوك بشادة يسر صوقاتك أود ضعيفتي أي ضعيف سيب الودعة كوف وشحن أنت بدل أن يودق نبر شدين سببت أن المقال كان السوق هذا لنا وحين السوق على يسوال بدل ودين على كومنت هذا يدين على فيسبوك يدين على جيميل كبير إن جاء إيمان يا ورنا يا سيدي ما كل سوق عنا يا أود شركة يا رجال نماذج الله بدل أيا أنت بدل سؤال هاسو إنك السوق على هذا أن يودق dadka inta badan in soo waydiya hadana way ka fursami wayday inaynu muqaalkana ka soo sameeyno waxa aynu runtii in badan ka hadalnay marka la doonayo awooda jirka in la soo kiciyo ee dadka xanuunkani ku dhacay ama afadanaadka u foosho xun ee siigada inta badan ehelka la noqday laba qaybood ayaynu kala saari jirnay ama laba nooc bay ahaayeen oo runtii ay ka imanayeen waa dad iyagu aan xasaas lahayn oo markaa dhibaatadani ay ku dhacday oo ka warwarsan sidii hadhowto haday xaas yeeshaan inay ubadka iyo awlaad iyo tafiir inay markaa jirkoodii maadaama iyo macdantoodiiba ay aad markaas ay u baxday in hadhowto xaaladdaasi ay suuragali weydo qaar kalena dabcan waxaa jira in iyagu ay xaasaas leeyihiin ama ay reere leeyihiin oo ay saluugayaan dhinaca ragga raganimadooda ay saluugayaan ama awooddooda raganimada ay saluugayaan oo intii ay ka rabeen aanay ahayn ama intii ay ku farxi lahaayeen ama ay ku qanci lahaayeen aanay haysan labadan noocba inta badan ay u kala baxaan oo ay noqdaan haddaba qolada koowaad haddii aynu ku horeyno ama gruubka koowaad waa ragga iyagu aafadan la darsay laakiin aan xaasaska lahayn maxaa xalkoodu noqonayaa se laakiin nafaqada sida ay u samaynayaan iyo nafaqada ku habboon ee jirkoodu u baahan yahay waa mid nooceeya mar kasta waynu doonaynaa nafaqo inaynu jirka gelinno waynu doonaynaa inaynu jirka dib u soo celinno waxaa muhiima waxaa jirka aynu ka nafaqaynayno inaynu ka joojino marka koowaad aafadan marka koowaad inay qofku uu joojiyo ayaa tallaabada koowaada waa marka wax badan ay noo suuragalayaan waa marka difaaci jirka iyo nafaqadii jirka iyo awooddii jirkaba aynu dib u heli karno waa marka waa xilliga ugu macquulsan ee nutritionka iyo inay circulation jirkeena ku samayno iyo inaynu enhance ku samayno inu sar u soo qaadno ama aynu improve karayno marka dhammaan jirkeenu inuu waxyaabihii uu ka soo kaban karo waa dariiqooyinka marka aynu marayno ayay qayb ka tahay isteebka koowaad qoladaasi inay joojiyaan ayaa markaa wuxuu ku yahay waajib marka ay joojiyaan sida aynu mar kasta tilmaamno hore ka bilaabi maysid cabitaanada aadka u nafaqaysan iyo cuntooyinka aadka u nafaqaysan ee awoodda si degdega u soo celinaya laakiin waxaad samaynaysaa inaad markaa aad nasato oo jirkaagu uu nasto oo muddo aad isku kaadiso weliba waxaynu sii raacinaa haddii aad cuntada isticmaalaysaa ama aad cunaysaa ay brotiinku ku badan yahay inaad cuntada aad yarayso oo aad u yarayso oo aad u dhinto ama inaad soonto oo soon aad ku kabto ujeedooyinka inta badan aynu arrintaa laga hadlayaa marka arrintan laga hadlayaana waxa ay ka mid tahay waxa la bogsiinayaa maskaxdii waxa la bogsiinayaa jirkii dhibaatadan la qabsaday waxa la bogsiinayaa dhammaan waxaasoo dhan marka aynu ka bogsanno ee maskaxdu ay bogsato ee jirku uu bogsado ayaa nafaqadii iyo nutritionkii sidii loo soo kicin lahaa aynu markaa isweydiinaynaa oo aynu isku tilmaamaynaa waddada iyo wadiiqada la marayo waa markaa ama waa xilligaas xilliga mawduuca aynu ka hadli karno laakiin xaaladda adiga oo ku dhex jira inaad tiraahdo nafaqo ii soo qor ama waxaan isku nafaqeeyo oo deg dega aynu halkaynu ka helnaa ama markaa soo meesheen kare oo qoraalkaagu inta badan uu sidaa uu dhaco mid markaa kuu suuragala maaha waxaasina waxay noqonayaanuun
وحاند أدوغونا نفقه كهلينين أودنا آند كردالين كرينين إنرتينا آند كهلينين تركاقين آند كسوعين كرينين سالاتيكن وحاادو قروح بغن مركا كوباد استيجك نفقه دينات قادو تركو إساق عيا إسكبا إساق عيا دوب إسكو سوعليا إساق عيا إساوودية بيها عادي أدعب بيسو أيا أودنا كرا بيها عادي أدعب بيسو أيا عافيماد iya hata qayb ka mid ah nafaqo ku noqon kara laakiin waa marka aad ugu adisteyso waa marka aad ugu gacanta aad iska qaato waa marka aad ugu jirkaaga aad saamaxdo aad nasato ee marka jirki uu isgaaro nafaqadii uu isgaaro dhamaan hormoon qayb kasto oo jirka ka midiba ay marka nasato ayay noqonaysa qoladaasi waxa ay marka sameynayaan marka jirkoodu uu nasto aafadana ay toojiyaan waxay ku xidhan tahay sanadkaad waday haddii sanad waday ama laba sanad waday waxa qurux badan ugu yaraan inaad markaas lix bilood aad joojiso haddii laba sanad ka badan tahay inaad sanad markaas joojiso nafaqada aad bilowdo ayaa wanaagsan sababahaasina waa sababta nafaqada dib loogu dhigayo horeynu ku sheegnay marka koowaad qofku haduu nafaqo badan qaato in marka awood badani jirki ay ka dhalato maskaxdii waa bogsan ficilkii qofkii aanu ilaawin inuu haddana mar labaad bartii ku dhaco maadaama uu energy badan iyo nafaqo badan uu qaatay marka labaad sababta nafaqada xagga aynu runtii u fogaynayno ama loo baahan yahay waxa weeyaan jirka ayaa la siinayaa awood dabeeciya jirku waa inuu si dabeeciya isku soo celiyaa jirku waa inuu markaa qaataa energy jirku waa inuu nasasho ku filan qaataa waa markaas marka dawadii maskaxda iyo tii jirkuna waa inay iswaafaqaan kadibna qofkii oo habaysan oo diyaarsan waa inuu nafaqada bilaaba haddaba qaybka dabcan iyaduna muhiimka ahi waxa weeyaan ama iyaduna runtii xilliga ka bacdi marka aad jirkaagu nasto kadib ayaad kuwani ay ku habboon yihiin inaad qaadato lowsku wuu kala noocyo duwan yahay cabitaanka iyo juuska laga samaystaa mid la yidhaahdo almoyd buu leeyahay mid la yidhaahdo binaysna wuu leeyahay almoyrka iyo binayska labaduba waxa ay ka qayb qaataan in ay aad u soo kobciyaan dhinaca raganimada waxay ka qayb qaataan inay dareerahaagii taranka ay energigoodii iyo nafaqadoodii iyo difaaci jirkaba ay ku xoojiyaan laakiin sideebaad u qaadanaysaa baad isweydiinaysaa ma aha inaad midho dhowr xabaad ka cunto ma aha inaad koob aad ka isticmaasho ma aha wiiki inaad mir ama labaad isticmaasho waxaa lagaaga baahan yahay si kanistan taliya si friguwan taliya oo joogtaa inaad u isticmaasho waa markaa marka natiijada rasmiga aynu helayno awooddaadana isbeddel weyn aad ka helayso energy fiican aad helayso immunitiga iyo difaaca jirkaaguna uu kuu soo kacaayo tamarta aad jirkuna uu awoodaysanayo raganimadaaduna ay awoodaysanayso islamarkaa wixii aad tabayso oo dhan ay saxmayaan ilaa aad marka aad ahaato mid gaadha xilli qanaaciyad fiican uu gaadho oo marka uu haa ka yidhaahdo oo xaaladu ku farxo ama marxaladu ku farxo uu gaadho waa sida lagaaga baahan yahay inaad marka arrinta noocaasa aad samayso ama waddada aad marto haddaba lowskaas aynu tilmaamnay ee noocyadiisa kala duwan haddii uu yahay binayska iyo haddii uu yahay almoodka labadaba waxaa ku jirta inaad caanaha la isticmaasho caanaha iyagoo qeyr inaad labadaba soo qaadanaysaa waad shiidaysaa waad ridqaysaa caana ayaad ku darsanaysaa caanuhu inay ahaadaan caanaha xoolaha laga soo lisay ayaa muhima waa caanaha inta badan nutritionally fiican waa caanaha mineraliska laga helo waa caanaha faytaminada laga helo waa caanaha difaaca jirkeenna u wanaagsan dhammaan jirkeenna unug iyo markaas xubin kastaba u fiican waa caanaha weeye caanahaasaa soo qaadanaysaa iyagoo oo dhaya oo aan dhanaanin baa samaynaysaa kadib waxaa isku dayi doontaa inaad labadaba aad riiqdo lowskaas marba kaad helayso haddaad almoodka helayso iyo haddii markaa binaydka aad helaysaba caanaha ayaad ku daraysaa oo aad ku shiidaysaa waad isticmaalaysaa ilaa inta marka aad ka awoodaysanayso ama aad gaadhayso marxaladii aad u baahnay waxaa dabcan iyaguna jira ragga xaaslayaasha se laakiin aafadaa ku sibiridhixday ee weli tabaya awooddoodu inaanay fiicnayn ama iyagu joojiyeyba ee xaas yeeshay laakiin awooddooda doonaya inay saru soo qaadaan ama markaa energigii loo baahnaa inay dhashadaan ee doonaya
dadkaas iyagana waxa la gudboon waddadan bay marayaan oo wadiiqadan bay raacayaan se laakiin waxa ay samaynayaan oo looga baahan yahay inay marka koowaad sida qoladaasi ay u joojinaysay aafada kooxda horeynu ka soo hadlaynay qoladanina inay yarayso ama ay muddo joojiso hakad ay hakad geliso xiriirka iyo kulanka marka lamaanuhu inuu yaraado si jidhku nafaqo u qaadan karo oo awood u qaadan karo oo energy u qaadan karo oo u qaadan karo macdantan iyo faytamiinadan aynu ka hadlayno ee laga dhalinayo midhahan ama marka qudaartan usefulka ee health benefitka fiican leh ee awoodda soo celinaysa ragga maxaa ay samaynaysaa waxa marka la samaynayaa waa la radinayaa sidaynu tilmaamnay xilliga hagadka uu galo markasta waxaynu u sheegnaa lamaanaha ninku hadduu xaas leeyahay oo doonaya jirhkiisa inuu soo nafaqeeyo oo doonaya muddo inuu joojiyo xidhiirkii markaa lamaanuhu ay samaynayeen inuu markaas uu sameeyo in ay isku waafaqaan oo ay isku soo bandhigaan si aanay arrintaasi u noqon mid saamaysa ama carqaladaysa ama dhibaato u geysata dhinaca guurka iyo guriga iyo lamaanaha wada jooga arrintaasi marka isku yima ay arrinta noocaas ay isku waafaqaan ayaa waxa uu samaynayaa inuu soo qaato inuu markaas lowska shiito oo qudaarta kale iyaguna uu heli kara shiito lowska labadiisa noocba inuu shiito caanaha fureeshkaana inuu ku darsado inay qeydhinaan oo aanay dab gelin ayaa u muhima inuu intaa israacsado kadibna inuu markaas ilaa awooddiisu ay dub soo dhalanayso ayaa muhima inuu isticmaalo waxay kuwani kuu faa'iideynayaan keliya maaha awoodda keliya maaha ragganimada ee waxaa kula ay faa'iideynayaan ubadka ilaahay baa haya xagga samada ayaa laga soo xukumaa qofku doorana isaga ayaa siiya qofku doorana ka daaya laakiin waxa badanaysa rajadii iyo suuragalnimadii inay markaa qofkaasi inuu ubad iyo tafiir iyo awlaad inuu dhalo ayaa markaa badanaysa maadaama uu ay nafaqaysan yihiin awooddii macdantiisa taranku taasina ay u saamaxayso in markaas sababtii loo sababayn karaayey si markaa tambareeriya inuu ninku markaa u dhali waayo inay meesha ka baxdo ama nafaqadre inuu u dhali waayo inay meesha ka baxdo oo nafaqada jidhkiisu ay si fiican u awoodaysato qudaarta kale ayaa u furan brotiiniska ayaa u furan cuntooyinka badaha ayaa u furan inuu isticmaalo cuntooyinka iyaguna markaa galka iyo gaska leh ee loo yaqaano markaa greynka ayaa u wanaagsan inuu qaato kuwaasina waa mid uu dabcan iyagana uu ku hodmi karo oo jidhkiisa uu ku awoodayn karo oo uu ka dhashan karo markaas inuu difaaciisa iyo unugyadiisa iyo dhammaan jidhkiisuba uusi soo gaadho intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalka la sii wadaaga oo usii sheergaraya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan su-aalaha aada nooga soo diraysaan dhinaca facebooka fadlan muhiimadda inuu qofku soo qoro ayaa qurux badan oo long sentence ama qoraal dheer inay laga yaabo xilliyada qaar qof kastaaba hadduu qoraal dheer soo qoro inay waqti badan inagu qaadato muuqaalkan iimka waxa uu ka jawaabay su-aalo fara badan oo isku mid ahaa oo ahaa sidee baan jidhka u soo celiyaa haddii uu xaas leeyahay iyo haddii aanu lahaynba ayuu jawaab inoogu noqon doonaa inahaas ayaan ku soo ururaynaa fi amaanillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu